waxaan la sheegaa in jirka qofka dhinta ee la mariya aanu muddo dheer isbedelin sida qisadani ay warinayso شيخ لياذو محمد عارف عزدي وفي كتاب كيسا كل شيء لياذو الطب الإسلامي إن هي مصاريد هلين المير أو أفر المير جثدي جثدي أما جدكي أو أفر بقل أو سنة كهر لنحق لي مرض أو نسبدلين وحاله بقى مرضك إنه يهي أنتبيوتك أما إنه يهي منطقنا مضادات حيوي وجرمس كدل أيوه محقق هو حيلي آذوه الرئيسي أو إلا صدح كن أو سنكوه الرئيسي أبقراط من كل الجرى ونحتر كي يونانيك ها بوغها يقناوعي هذا جلك كدعا يكد وحكد وين جري ملا كسوكو عمريكا بقرادة اي اي نصو أرقناي شيندو وحا كلاوي ليد هاي عمريكا لدوان أو هدبا كوكو تما حالدة يدروفها اي كوشرتو cimrigeedu wuxuu ku xidhan yahay shinida dhidigay shaqaalaha ah hadba xawaaraha duulitaanka ay sameysay sida diyaaradda oo kale waqtiga gugi marka ay shaqeynayso ee biyadu ay wanaagsan tahay ee ay u bax badan soo qaadayso way noognahay duulimaadkii baa ku badanaya dabeed geerideed marka way soo degdegtahay waxay noolaataa 42 habeen meelaha ay noolaataa geerideedna waxay ku timaadaa baalka ayaa rifma oo daala waqtiga ay abaar tahay ee abaaruhu ay jiraan een waxa waday baalkii baa u nasanaya oo duulitaankii duulitaan badan ma sameeyso marka waqtigaana waxay noolaan kartaa ilaa 6 bilood bay noolaan kartaa een shaqooyinka ay kala qabato waqtiyada ay shinidu cimrigeeda inta ay nooshahay een waxay cimrigeedu waxa lagu qiyaasaa inta badan 24 ka habeen waqtiga shaqeynaysa ayuun baa la soo qaataa 24 ka habeen 12 habeen ama 12 maalmood shinida shaqaalaha ah waxay ka shaqeysaa hoyga gudhiisa ilaa maanta laga bilaabo maanta ay qaan gaadho maanta qaangaarkeedu waa maanta ay dilacdo ayaa la yiraahdaa een dhowr cisho marka ay jirto waxay nadiifisaa hoyga marka waxay nadiifisaa godadka malabka lagu gurayo gaarka ayay gashaa boqorada ayay qoodisaa een marka ugu dambeysa waxay noqotaa gaar bay noqotaa qolo marka qanjidhadeedu waabayd oo ayad kaadaan waxay noqotaa gaar oo difaaca saxarada iyo hoyga ilaalinaya ayay noqotaa een markay 12 ka cisho dhamaadaan boqoradu taabar bay u fidisaa een shinidan daad yar ee soo baxaysa sidii ay u soo guran lahayd dabaq iyo guursi ay soo guran lahayd dabeed waxay ogaataa shinida yar ee imaka 12 cisho gaadhay ee isu diyaarinaysa inay hoyga dibadiisa u baxdo ee ay dabaq soo gurto waxay ogaataa horta meesha ay ku taala saxaradu hoygan saxaradan ay ka shaqaytayso halka ay ku taala ay ogaataa inta markay ogaato way fooftagtaa kadib waxay soo gurtaa guurki iyo dabaqii dabeedna 12 cisho dhan markay shaqaysay way daashaa فرحان محمود حسن waxa ku noolan jiray waddanka Mareykanka hasa haatee xilligan suuqyada Hargeysa ayuu ku iibiyaa malabka shinida university baan waxaan ka soo bartay marka waxa ay igu kaliftay in dalkayga ku soo noqdo shinida rasuulka kaleeyhi salaatu wasalaam bi ku soo digtay barigii hore ayuu isagoo qarqaraya ee caasha gurigeeda Allah yarhamha ayuu joogay oo sugayay marka dawo caafimaad u fiican oo dadku aanay aanay ogeyn ayaa baashan laga helaa oo xitaa typhoidka uu fiican tahay kaneecada waxyaabo fara badan markaas waxaas ay u kalifeen in dalkeeda ku soo noqdo oo aan dawadan u keeno oo aan dadka cilaaj ahaan aan ugu cilaajo rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadku ugu cilaaj jiray marka malabka shinida lala baxayo waxaa jira dariiqooyin muhiim ah oo ay tahay in la raaco kuwaasi oo hadii aan sidooda la raacin keeni kara qaniyo ay shinidu keento dibatooyinka shinidu ay keentana inta badan waxa ugu weyn qaniyadaasi oo mararka qaarkoodna khatar noqon kartaa